kulanti wacan wanaagsan saaxiib yaal meel kasta oo adduunida aad ka joogtaan ku soo dhawaada wararka suuqa kala iibsiga ciyaartooda iyo waxyaabaha ka cusub iyo dabcan maanta waxyaabaha ay wargeysyada ay ku qoreen tababaraha kooxda manchester city pep guardiola ayaa lagu soo warramayaa inuu ogolaaday inuu heshiis hal sana uu u kordhiyo kooxdiisa man city kadib markii ay labada dhinac ka wada hadlayeen inuu sii joogo garoonka itixaad stadium konton iyo saddex jirkan ee ka soo jeeda dalka spain ayaa hore go'aan ugu gaaray inuu isaga dhaqaaqo kooxda manchester city marka uu dhaco heshiiska uu kula joogo kooxdan uu ku eg dhammaadka xilli ciyaareedkan tababarihii ku meelgaarka ee kooxda manchester united ruud van nistelrooy ayaa lagu soo warramayaa inay kala soo xiriirtay kooxda coventry city oo ah koox heerka labaad ka ciyaarta ee dalka ingiriiska waxaana la sheegay inay doonayso inuu qabto shaqada tababarnimo ee kooxdaasi kadib markuu isaga tegay kooxda manchester united labada dhinac ayaa la sheegayaa inay haatan ay ku dhow yihiin inay heshiis ay gaaraan si uu hoggaanka ugu sii qabto kooxdan maadaama ruud van nistelrooy uu soo bandhigay xirfadiisa tababarnimo waxaana ay maamulka coventry city ay u arkeen inuu noqon karo mid kooxda isbeddel ku keeni kara kooxda juventus ayaa la sheegayaa inay ka fikirayso inay u dhaqaaqdo difaaca dhexe ee kooxda fulham ee reer denmark ninka la yidhaahdo jonathan anderson 28 jirkan ayay kooxda juventus si weyn u soo jiitay waxaana ay sheegeen inay ka dhigteen qorshaha koowaad iyadoo qorshaha labaadna ugu jiro xiddiga difaaca reer faransa ee kooxda chelsea ee beniot oo ay u arkaan inuu noqon karo mid haddii ay ku guuldaraystaan saxiixa anderson booskiisa u geli kara waxaana ay kooxda juventus ay isha ku haysaa dhaqdhaqaaqa labadan ciyaaryahan iyadoo sheegtay inay u dhaqaaqi doonto bisha january kooxda west ham united ayaa ku dhow inay hesho saxiixa ciyaaryahanka difaaca dambe ee kooxda brighton ninka la yidhaahdo tariq lemeri 24 jirkan ayay u aragtaa kooxdan ka dhisan magaalada london inuu ay ku garaaci karto kooxda everton oo horay dalab uga soo gudbisay xiddigani reegana ayaa haatan u muuqanaya mid ka sii baxaya albaabka kooxda brighton maadaama heshiiska uu kooxdani kula joogo yahay haatan mid gabagaba kooxda barcelona waxay xiiseynaysaa ciyaaryahanka kooxda napoli ninka la yidhahda joe winard waxaana la sheegay in 23 jirkan oo ugu burburin karo heshiiska uu kooxdani reer itali kula joogo 67 milyan oo yuro ay diyaar la tahay in kooxdani reer katalooni ay bixiso si ay xiddigan u soo qaataan kooxda bayern munich ayaa iyaduna lagu soo warramayaa inay kooxda liidi ay xiriir kala samaysay weeraryahankooda afka hore kubadda uga qaabaya reer canada jonathan david waxa ay sheegtay in 24 jirkan ay doonayso inay la soo wareegto maadaama uu diiday inuu aqbalo heshiis kale uu kooxdaasi kula sii joogo waxaana suuragal ah inuu xilli ciyaareedkani markuu dhammaado uu kooxdaasi isaga dhaqaaqo kooxda real madrid ayaa la sheegayaa inay ku guulaysatay difaaca dambe ee kooxda bayern munich alfonso davis 24 jirkan in mudaale la xiriirinayay kooxdani reer san diego ayaa lagu soo warramaya in ugu dambayntii uu aqbalay inuu ku soo biiro kooxda real madrid waxaana la sheegayaa inay xiddigan heshiiska labada dhinac ay wada gaari doonaan uu dhici doono labada bisha january kooxda chelsea ayaa hogaaminaysa loolanka loogu jiro saxiixa xiddiga reer sweden ee kooxda sporting victor gyokeres kaasoo si weyn u soo jiitay kooxaha ka dhisan dalka ingiriiska spain iyo dalka jarmalka hayeeshee kooxda chelsea ayaa la sheegay inay doonayso inay xiddigan ay soo qaataan waxaana la sheegayaa inay xiriir ay kooxda sporting ay kala samaysay hayeeshee warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya inuusan doonin in ciyaaryahankani uu ka ciyaaro horyaalka dalka ingiriiska waxaana horey loola xiriirinayay kooxda manchester united laakiin war laga helay saaxiibadiisa ayaa sheegaya inuusan doonin inuu ku biiro kooxda manchester united islamarkaasna uu doonayo inuu ku biiro kooxaha ugu waaweyn horyaalka qaaradda yurub kooxda arsenal ayaa ku dhow inay hesho saxiixa ciyaaryahanka 28 jirka reer germany leroy sané waxaa la sheegayaa inay haatan ay meel wanaagsan marayo xiriirka labada dhinac sidaasina waxaa xaqiijisay kooxda bayern munich erizani ayaa iska diiday inuu ku biiro kooxda manchester united iyo newcastle oo labaduba si weyn loola xiriirinayay inay xiddigani ay la soo saxiixdaan haatanna waxaa muuqata inuu aqbalay inuu kooxda arsenal uu ku biiro kooxda tottenham ayaa waxa ay diyaarinaysaa inay hesho ciyaaryahanka difaaca dambe ee kooxda barismus ninka la yidhaahdo ilia kaasoo si weyn u soo jiitay waxaana xiddigani heshiiska uu kooxdani kula joogo lagu burburin karaa lacag 50 milyan oo yuro ah taasoo ay tottenham doonayso inay ku garaacdo kooxda chelsea oo xiddigani si weyn loola xiriirinayay arsenal ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay ku garaacdo kooxda liverpool saxiixa ciyaaryahanka reer brazil ee rafinha kaasoo ay ku doonayso inay ku soo qaadato lacag 90 milyan oo yuro
halka Liverpool ay ku doonayso 75.2 milyan euro. Waxaana haatan la sheegayaa in kooxda Arsenal ay si weyn u daneynayso inay xiddigan ay helaan. Liverpool ayaa Rafinha u aragta beddelka Mohamed Salah oo ay suuragal tahay inay kooxdu ay fasaxdo. Waxaana wararku ay sheegayaan inay haatan xiddigan si weyn loogu loolamayo saxiisa.